magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubaland maalinta Isniinta ee toddobaadkan waxaa ka furmay shir weynaha madasha gargaarka dalka. Maanta magaaladaas waxaa soo gaaray wafdi uu hoggaaminayo gudoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, mudane Maxamuud Macalle Cabdulle qaybna ka yihiin wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo xubno kale. Ujeedka wafdigan ayaa ka qaybgalka shirkan, kaasoo ay ka qaybgalayaan ra'iisul ku-xigeenka dalka mudane Saalax Axmed Jaamac, gudoonka hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka, wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada iyo wakiilada beesha caalamka. Intaas kadib wafdigan ayaa soo dhaweyn kadib waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Xasan Cumar oo garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo wafdigan ku soo dhaweeyey ayaa ka warbixiyey socdaalka mas-uuliyiintan. Dhammaantiin gudoomiye waa kusoo dhaweynaynaa magaalada Kismaayo. Ujeedada loo imanayo oo gudoomiyaha wafdiga hoggaaminaya u imaadeen magaalada waxaa weeyaan in ay ka qayb galaan shirka madasha gargaarka dalka oo ka furmayo magaalada Kismaayo maalinta Isniinta ee 5th bisha. Marka wixii sheeka iyo war kale waa kala qaadan doonaa. Waxaan siinayaa gudoomiyaha, insha allahu aad baad u mahadsantiin. Gudoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma mudane Maxamuud Macalle Cabdulle ayaa sheegay in Kismaayo u yimaadeen shirka madasha gargaarka dalka. Mudane wasiir, waxaan aad iyo aad runtii idinkaaga mahadcelinaynaa guud ahaan maamulka Jubbaland, khaasatan madaxweynaha maamulka mudane Axmed Islaam Axmed Mudoobe oo runtii iska saaray si awooda in runtii shirkan uu si fiican u qabsoomo. Waxaan rajaynaynaa shirkan in shir wax badan oo wanaagsan ka soo baxaan. Waad ogtihiin oo waxa dalka yaallo maalin kasta kuma jiri karno masiibo taagan. Waxaan rabnaa inaan kalkan ka hadalno ama ka shaqeyno resiliency-ga iyo durable solution-ka oo dalkan wuxuu u baahan yahay, long term solution u baahan yahay. Marna fatahaadan haysato, marna abaaran haysato. Marka waxaan rajaynaynaa shirkan shir runtii wax ku oola oo runtii ummadda Soomaaliyeed ay wax ka faa'iido inuu noqdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Dabcan shirkaynu iyo wada hadalkaynu waa noo sii soconayaa berri oo runtii annagu sii shiri doona si hordhac aan u jiri doona. Aad iyo aad u mahadsantahay. Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka gobolka Jubbada Hoose.